gabadhaas maanta ugu horeysa la gdhira ninka dhalayna macalin haaruun saaxiibana laba wiiloo aan dhalay fooman ninka u dhameeyay isagu ahaa khayr allah sii umal khayr magaalada intaad waay laamigeenu ku taallaa babolushankeedii saytaani waad aragtaa xibin baad ka tahay dowladda waan kuu baahannahay wixii tabartaada wax ka qabo kulama yaabayno gabdho fara badan oo wasiiraana waan soo marnay inta ka hor kuwin baad ka mid tahay soo dhagow maajaad ka imaateen waa intee waa maaja nabiga calalaan u maray ma garanaysiin ya marka waxaa la rabaa waad salaaman tihiin soo dhoweyseen maanta waana ku faraxsanahay asanteen isaana weligay ma imaanin lagdheera laakiin waan aad baan idin garani dhegna waan idinkala socdaa qadkana waa idinkala socdaa MP-giinna waan la shaqeeyaa nin aad u wanaagsan baa soo doorateen weshimua xasan geelena maalin kastoo wuu ii goodiya wuxuu dhihi umi meel kasta waa aaday laakiin dadkeenna maa u imaanin soo maanta aad baan iska goynaa waana nii soo baran rabe waana nii salaami rabe aniga saa ogtiin liima soo dooranin laakiin xisbi culus aan ka socdaa ODM la dhaho dowladdana maana soo gelin laakiin xoogaan ku qaadanay aniga weshimuaan isku xisbi aan ka soo jeednaa soo aad baan u faraxsanahay anigu wax hadal oon qabomalo laakiin isaan arko wejigiina farxadaa niiga muuqataa farxaddaasna waan ku faraxsannahay maxaa yeele ruux markaa soo dooratiin oo nii shaqaynaa horta wax ka fiican ma leh waana inaa u duceysin madaxda baa loo duceeyaa aldhaa soo maaha u duceeya insha allah ducada markaa asagu wadiinna anna kistoo iga soo gaarsiiya insha allah haddana iguma kiin dambeynayso waan soo laabanay maanta salaan unbaan ku imaaday chiefka maanta la caleema saarayna waa walaalkay waxaan dhahay ilaa waa inaan ka soo qayb galo amin dambaali sheege laba wii ka hore waxaan dhahay waan imaani wax dhallinyarada moogta qadkaan iskala xiriirnaa hal mar uu ii imaaday wiilka walaalkiis maxamed wuxuu dhahay ummi waa inaa naga soo qayb gashid waxaan dhahay ani invitation uma baahni waan imaani soo aad baan u faraxsanahay waan idin aad iyo aad baan nii mahad celinaya insha allah hadda waqti siyaasa lama joogo waqti shaqo qabadaa la joogaa soo maaha aniga waa nii adeegi maadaama budget oo CDF na aan haynin gaafna aan haynin halaan ka adeegi waa nii doodi meeshaa joogtiin wixii xaq aan ku leenaho regaris waanu soo doodi insha allah baarlamaankana waa niiga hadli intaasaa haddii la tabari laakiin ka dambe jagada isiisiin waan iskugu dambeynaynaa insha allah saasaan isku ogaanaynaa wixii oo hadhow soo baxona tilaabada intaan ka soo bilaabay barasho wacan waad mahadsantiin iina soo duceeya ani gabar yar oo hadda waxaanhi hal cunugaa haddaan ku curtay 10 cunugna ilaah waan ka baryay faataxii soo marayna ilmo badan dhalo insha allah